مدحوينة دل حرينة يا صوصو عذي أدنا دينا أوليحو حارانتي أرور سلمي لكو عند الراتو. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الحمد لله دمان سياسيين تا ملاقية دا حلبانة دا وزيرة دا حلبانة دا ماموين كا وزيرة دا ماموين كا دمان دات كنت نيسك كوي سنسلامي إن لقد دستورك كقرن بولية ماي محاتري إيه هو بهو دي والالكي ماي كهذا لأنين محاتري كهذا لهو بلاهير إن شاء الله إن مدن كهريت عفوا ماي كانونك كالو ولا وسي وسي حقنا نقضاهي ماركو كهريت إن وحان همبليينا مدعوينا قرنك أوجوغ فرنت لاينك توتيه سقشتي ogolaaday in oo nafta iyo dibka iyo dhaawac la qaybsaday ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed bulshooyinka Soomaaliyeed ee kacday ee rabootay go'aansatay in ay qawaarijta iska dulqaado go'aansatay la go'aansaday inuu meel kula noolaado waa hambalyeena markuu ugu horeeyay waxaan leenahay madaxweynuhu waa mahadsan tahay madaxweynuhu ku dayasho mudana tahay abaabulka iyo go'aankii markii hore markaad is sharxaysay ku soo gashay ساحد أكو صوفو شيء أو آتري لابا ميدا ينقوني سا أنو دقال كجيرا أو شباب لد دقال ما يان ديمان آيا أما شبابان حرينا ميش حد كوم مرئيسو ملك وناكسي إنا سومالي ديبتان إله كاقر رجينان إله كوضر رجينان دمانتين ميد دكال إذا ما دحوق سوماليات مجاهدين تا دقال ميس إيه شباب لد دقال ميس وحا حقيقة شباب كان هدي حبض لجوري دواري من آيا، أدنى هدي حبض لجوري سوري ده إلهي بكو قصد دواري من إسا، هل مدا وحنا عسلم أهان لهي، إن دمان تين أننا جا يو وزير ده أنا مدح ده أنا يو محد إيه ده مدح أنا با، كرك فيرنا، مش هاد إسوع مرايان صار دافان، أنشور والسلا دافي، بعد والسلا دافي، ميل كاستمر كيسوع جب جبين وحي مرايسي، لبو ويل هدا ده شيء ميت كان، شن هدا ده شيء نصدح كان. إن إنتاس أمة سوماليات كجدود كحناغدو قري كقادتو دل أغلاتو إن دي جيدر لولكو قبح أغلاتو دادنما إيو سومالي دي ليقيني لغن كيدو واي وحد أكتهين نيشن أما الدولد أما الدل مجيرو إيدونا دي قبح لولكيس عالان كبابانا يوحو كجوغا دي عالان كبابانا يوحو كجوغا لباتن جيرا لولكو أغلا sagaashin jira dhulka u gala gabara u gablanta u geeriyoota asay u fuusha waxan mar iyo mar labaad idan leeyahay waa mahasintihiin hadii aanan garabkiina ka dagaalameynin rasaasta idan ku soo dhaceysa ayna soo gaareen hadii wax kale aan weynay tabar kale aan kaga soo gaari weynay qaloobtan idan kala jirnaa ilaahay idinkiis waan idin daba imaanayna waan idin garab istaagi doonaa hadaan nafti ilaahay noogu simo mid labaad waxaa laga hadlayaa yaamahan darannan marka hadlay walaalaheen hadda ay ka hadleen madaxweynihii hore Hirshabeelle waare wuxuu ka hadlay guud ahaan wuxuu ihaaneystay wuxuu beeniyay dagaalkay ummada Soomaaliyeed u kacday madaxweynaha Kowkii uu beeniyay wuxuu yiri shabaab in la dagaalamo waa la diiday wuxuu yiri hawiye waa diiday inuu shabaab la dagaalamo wuxuu reer hebel way diiday inuu shaqo inay shabaab la dagaalamaan waxa nasiib dara asoo hotel waddanka Soomaali hata aan ku oolin jooga inuu soo aflagaaday Soomaali soo aflagaaday iyadaa nasiib dara horta marka saddexaad wuxuu sameeyay wuxuu yiri wasiirka gaashaan dhiga lacag uu bixiyay ciidamadii oo kala gatay saraakiishii oo lacag gooni ah siiyay een 5 oo siiyay 10 oo siiyay 20 oo siiyay 50 oo siiyay waxa su'aal mudan waare mariborka ama warbixinada dalka ka dhaca uu qaabilsan yahay madaxweynaha ma Soomaaliya u eegmatay wax la bixinayay se ku ogaaday wasiirka gaashaan dhiga ma soo sheegin taliyi xoog ma soo sheegin ra'iisul wasaari ma soo sheegin madaxweynaha ma soo dacwoonin waare xogtaas inta uu ka helay ani waxaan aaminsanahay xogta uu sheegayo asaga sameeyay asaga rabi in la kala gado ciidanka in la kala gado asaa rabi
in lacag la sii asaa kala rabay arabay in furunta laga soo bixi isaa rabay in dhufeeska laga soo bixi isaa rabay way ka soo bixi waayeena calaa calay ka aheyd geesiyaalka soomaaliyeed ciidamada xoogga dalka waxaan leeyahay walaalayaal oo aad mahadsan tihiin walaalka ayaa difaacday walaasha ayaa difaacday waalidkaagaa difaacday wiilkaagaa difaacday sumcadda dalkaagaa difaacday haddii adigaa dhaawacantayna ilaahay ha kuu boogdhayo haddii mid dhintayna ilaahay jannada ha ka waraabiyo shahiid waaye kan kale ay joogana dunidaa ku xusayso taariikhdaa ku xusayso soomaaliya abaal kaaga hays ilaahayna waa kaa abaalmarinaa ilaahay idinkiisa gebagabada soomaaliya soomaaliya iska leh nin kastoo jaajuusa gadaal u socda ee raba in halganka iyo juhdiga la bixinaayo inuu nusqaamiyo raba ee badiilkiisa u wata ee shakhsiyaad gaara u adeegaayo waxaan leenahay walaalow waqtigii waa la dhaafay waqtigii ummaddan laisku diraayay waa la dhaafay ummaddan danteeday garatay dhulkeed inay xornimo kugu noolaatay garatay in cadowga iska dhicisay garatay adna kaama rabto kire kaama rabto adna kaama rabto abaalmarin kaama rabto iyadaa isxoreynaysa wixii abaalna allay ka sugaysa waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo waare keligiis ma aha dad badana ka buka in soomaaliya ay xorowdo ka buka maamul goboleedyada qaarkood xilligoodana waa dhammaaday afar sanay joogeen sanad kale oo maslaxaa lagu daray qaarkood deegaankan ka soo jeedo kale koonfur galbeed afar sanow dhammaystay dhibaata ka dhacday deegaankau joogay dhibaatadii madaxweynaha qaranka kusoo gurmaday guddoomiyaha baarlamaanka yimid siyaasiyiin ay imaadeen siyaasiyiintii mucaaradka iyo isaga la wada fadhiisiyey waa la wada hadlay madaxweynihii qaranka madax meel ka sarayso la salaax ma leh wuxuu dhahay bal halkan sano aan fiirino dhibaato kale ay dhicin dhiig kale walaaliyowna daadanin wiil kale soomaaliyeed oo dhiman halkan sano hala dhaafo halka sano afartii sano waxma xoreynin sanadkii kalena waxma xoreynin shan sano haddii loogu dirin waxma xoreyn doono dadaa rabo oo isaga ay ka mid tahay isagii kuwii la halmaalo waxay rabaan in saan loo taagnaado ilaahay ha barakeeyo cumrigiisa allah u zaa'idiyo madaxweynaha qaranka wuxuu dhahay qofna ku joogi maayo muddo ouna isaga lahayn muddo kororsini ma ogolni dictatori dambena soomaaliya kama dhalanaayo aamiinaan lahayn ilaahay kama dheliyo walaalow waqtiga waa dhammaaday dowladnama loo baxay dalaa la xoreynayaa qorigaaga qaado markaad kursiga ka degto dadka dhinaca ka istaag haddii kalena madaxweyne dal xoreynayaa soo socdee adna dhinac u leexo xaaraantii aa aruursato meelaa ku cunti raadso asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu